kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle daawadayaal barnaamijka gabaantiisba waxaan ku eegi doonaa saameynta uu yeeshay qaraxii ka dhacay maalmadii shalay x control af gooyay dhaawacyadii ugu darnaa ayaa waxaa loo qaaday dalkaasi turkiga sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale maanta waxaa aada diiradda loo saaray dhaawacyada isbitaalka digfeer la geeyey islamarkaan laga soo aruuriyey inta badan isbitaalada kale ee maalimada shalay la kala geeyey haddaba si aan wax badan uga ogaano barnaamijka waxa ay la falanqayn doontaa islamarkaan aan ka warisan doonaa wariyna faadama cabduqaadir oo la socotay saakay ilaa shalay ilaa xilligan dambena soo gaartay hadday studio soo gashay islamarkaana waxaan wax ka weydiin doonaa halkay wax marayaan marka ugu horeysa in kusoo dhawo faaduma barnaamijka diiradda shabeelle marka hore waxaad warbixin naga siisaa halka wax marayaan cabdicasiis waa mahadsan tahay adii daawadayaashaba aada u mahadsan tihiin waana dhowahay waxaa xusud mudan oo dadku weliay dhagahooda ka guuxayaan musiibadii ka dhacday x control afgooye oo ah dad isku xirta muqdisho ilaa degmada afgooye ee xarunta gobolka shabeellaad hoose halkaas waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan oo galaaftay nolosha dadkii ka agnaba halkaasi ha ahaadaan kuwa soo shaqo tegaya ha noqdaan kuwa guryahoodii ka agnaba halkaasi ha noqdaan kuba aagaasi ganacsi ugu furnaa intaba un dadbaa shalay ku waxyeeloobay sidoo kalena qaraxii shalay waxaa ku waxyeeloobay dadka tirsanaa muwaadiniin turkiyaan ah oo shaqo ka waday ama dhisaya wadada isku xirta afgooye ilaa magaalada muqdisho qaraxaasi laba ka mid ah turkiyaana ku geeriyootay sida dowladdu ay sheegtana dad aada u fara badana ku geeriyooday qaraxaasi oo shacab u badnaa inta badanna waxaa la sheegaya kolay dhimashadoodu 67 walow warar hoose soo baxayan ay sheegayeen in intaas ay ka badan tahay eba gaarsiisan tahay 100 halka dhaawacyaduna ay intaas ka badan yihiin marka laga soo tago dhimashada dhaawaca waxaa la kala geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimada ee muqdisho siba isbitaal madiina iyo digfeer iyo isbitaalo kale ayaa la geeyey digfeer waxaa saaka laga soo qaaday iyadoo taasi ay jirta horta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya isashale wuxuu usocday dhul ismareed balse musiibadan darteeda ayuu u baaqday wuxuu magacaabay guddi xeer wasiiraha oo deg deg ah oo ka shaqeynaya gurmadka loo fidanayo dadkaasi golihii wasiirada wasiirka amniga qeybka ahaa duq muqdisho qeybka ahaa wasiirka warfaafinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka iyo xubno kale si ugu shaqeeyaan gurmadka loo sameynayo dadkaasi dhibanayaasha taliyaha ciidanka booliiska taliya ku-xigeenka zaki ayaana qeybka ahayd guddiyadaasi saakay aroortii hore aniga iyo koox wariyaal ah waxaan aadnay garoonka aadan cabdulla cismaan aadan cabde halkaas oo taaliintaanan u gudbin arintaas waxaan rabaa inaan kaa dhex galo shalay markii qaraxa dhacay inta badan wararaa soo baxayay oo lama hubin tiro rasmiga ay waxa dhacay inta badan dowladda macnaha aada ma uga hadlin arrimahaas sababtoo khasaaraha marka la fiiriyo qaraxa iyo dadka ku dhinta meesha waa kala duwaneed warbaahinta qaar waxay tabinayeen in 60 qofood ay ku dhaawacmeen qaar 100 ay gaarsiinayeen xataa madaxda mas-uuliyin qaar ka mida dowladda oo ka hadla arrimahaasi waa si fiican aysan u sheegin base taliyaha ciidanka booliis soomaaliyeed ayaa shaaciyay tiro rasmiga xili dambe oo shalay ahayd oo shalay ay muqdisho ku qabtay waxa uuna sheegay in 76 ay gaarayaan dhimashada 100 iyo in ka badanna ay dhaawac yihiin bal arrimahaasi qaabkay u socdeen iyo markay arrimahan oo kale dhacaan oo kale qaabka warbaahinta u fargafargarayso aada aad umaadsan tahay horta sida caadad ah qarax markuu la yidhaahdo warbaahintu halkaasi ku oroodo madaxda mas-uuliyiinta dadka ku shaqo leh amnigo kale tirada saxda ma sheegayaan waxaa laga yaabaa in tiradaasi la kala saaro dhimasho iyo dhaawac loo kala saaro isbitaalada inay booqdaan dadku kalifayso si isbitaaladii la ogaado haddii wax meeda la geeyey haddii dhaawac la geeyey isbitaaladu inay kormeer ku sameeyaan isbitaalka inuu tirakoobo oo dhaho in mas-uuliyiintoo dhaho waxaasa garay laakiin hadda cadadu waxaan u malaynayaa in taliyaha booliiska markuu ku dhawaaqayay 76 inay ahayd qaarkoodna madaxda ugu sareysa dalka 76 dhimashada ayay markaasi go-aansadeen inta kalena dhaawac walow warar qaar ay soo baxayaan ay sheegayaan in 76 dhimashadu ay ka badan tahay 80 ilaa 100 markaasi ay cagacageynaysa balse tirada saxda xagga dowladda kasoo baxday 76 ayaa lagu sheegay marka saakay intaas markii laga soo tago waa tii shalay warbaahinta isula dhexmarayeen oo adigu naftarkaada ku dhahda markhaati aadka ahay saaka marka laga soo tago wixii markaasi ee ku dhintay meeshaas waaba aasidba laakiin inta dhaawaca markii laga hadlayo diyaaraddii ugu horreysay soo degantay waxay ahayd turki dalka turkiga ka imaatay waxayna dowladda turkiga oo saaxiib lahaa dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay inay gacan ku siin doonto ayna qaadi doonto dadka ugu daran
xaaladda ay sheegay la tacaalayo in xaalad degdeg ah dalka Turkiga loo qaado marka kooxdeen Elborka saakay diyaaradii ay soo cagadhigtay waxa halkaas inuu horeeyay gudiga magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa hadlay safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Turkiga iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoona markii hore ka tacsiyeeday geerida sanaxdinta leh dadkii ku waxyeeloobay ehladooda iyo qaraabadoodana tacsi u diray ugu horeen waxa hadalka qaatay safiirka ee dawladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Cabdi Axiis hadalkiis ayaan soo wada daawaneynaa waan isku soo laabaneynaa Dün öncelikle tüm kurtarma faaliyetlerini buradaki Somali yetkilerle birlikte koordine ettik. Şalay waxaan kala shaqeynay arimaha gurmadka mas'uuliyiinta ama hay'adaha ku shaqada Soomaaliya. Birçok yaralı biliyorsunuz değişik hastanelere nakledildiler. Sizler la socotaan dhaawacyo badan waxaa la geeyay isbitaallo kala duwan. Bunların ağır olanları bizim burada bulunan Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildiler. Sizler la socotaan in badan oo aad dhaawacooda u cuslaa waxaa la geeyay isbitaalka halkan ku yaalla Recep Tayyip Erdoğan. Dün Somali hükümetinin bizden bir yardım talebi oldu. Özellikle ağır olan hastaları Türkiye'ye götürüp Türkiye'de tedavi etmek yönünde bir talepleri oldu. Şalay ya hükümet federalka Somaliya waxay noo soo gudbisay dalab ah inaan ka geysano kaalin khaasatan dhaawacyada halista ah ama kuwa ugu culus in dibadda loo qaado. Hükümetimiz de dün hızlı bir şekilde buraya büyük bir askeri kargo uçağı gönderdi. Hükümet denene bu heysi degdege usodirtey diyarat iyiden. Uçakla birlikte büyük oranda tıbbi malzeme nakledildi. Diyarat usodokale bu heykentey kalab adımadu adı badan. Ayrıca bu tür durumlarda ihtiyaç duyulan doktorlarımız buraya. Bunlardan hücün ama kurdun. Şunu da söylemek isterim ki hastanemizde şu anda bütün yaralılar gerekli sağlık desteği alıyorlar. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin sheego in hadda aan halkan joogno isbitaalka uu qaabilayo dhaawacyada. En ağırları dün ameliyat edildi. Kuyu ugu darnaa ama kuyu ugu cusla qallimadooda xalaal sameeyey. Ayrıca bizim Somali hükümetinden bir talebimiz oldu. Diğer hastanelerde bulunan tüm ağır ve tüm hastaları bizim hastanemize nakletmelerini istedik. Sidoo kale waxaan codsanay in dhaawacyada kale culusna loo soo gudbiyo isbitaalka Erdoğan. Bir anlamda bütün yaraların tedavisini üstlenmiş olduk. Sizler darteeda ayaa waxaan mas'uuliyadeeda qaadnay ama aan codsanay inaan daweyno dhammaan dhaawacyada. Dün sabaha kadar çok sayıda hasta diğer hastanelerde bizim hastanemizde Recep Tayyip Erdoğan hastanesine nakledildi. Halay dhaawacyada ugu darnaa ama ugu cuslaa isbitaalada ku jiray waxa loo wareejiyay isbitaalka Erdoğan. Birazdan gelen uzmanlarımızla birlikte hastane yönetim bir değerlendirme daha yapacaktır. Ayagoo kaashanaya maamulka isbitaalka ayagoo kaashanaya dhaqaatiirta iyo khubarada hadda timid waxay markaa la sameyn doonaan qiimeyn ku saabsan dhaawacyada. Ülkemize götürülmesi gerek hastaları tespit edip göndereceğiz inşallah. Waxa isla qiimeyn doona dhaawacyada ugu culus ee u baahan in Turkiga loo qaado kabacdina waa la qaadi doonaa inshallah. Birkaç soru varsa alabiliriz. Hadi su'aala kale. Waa tahay in daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya isla markaana ka hadlayay diyaarad gurmad ah oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga shacabka walaalahaana ay Turkiga usoo direen si ay u badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan musiibadii qaraxeed maalmadii shalay ka dhacay X control of gooyi. Inta badan dowladda Turkiga waa markii labaad oo aad u muuqato taageeradeeda. Waan ogeyn 2011-kii xilliga abaaraha dalka dhaceen madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo waliba xaaskiisa iyo intaas wasiir oo wafdi gaaraya 100 iyo xoogaa oo Soomaali yimid caalamka inay usoo jeediyeen. Hadda xalay in jir jiraa iduu qabtay war saxaafadeed oo saaray madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in Soomaaliya uu garab taagan yahay uu taageerayo isla markaana uu tilmaamay in aysan tan aysan joojin doon ama hakin doonin garab istaagga uu Soomaaliya mar walba la garab taagan yahay. Makamka diyaaradda timid dhaqaatiir xitaa la socotaan leeyahay
oo maadaama inta laga qaadayo dadka dhaawaca dardaran in lagu sii daaweeyo gudaha dalka iyo inta diyaaradda hawada ku jirto bal waxaad warbixin naga siisaa jawiga siduu ahaa iyo qaabka dhaqdhaqaaqa u socday aad baad umaadsan tahay jawiga xaaladdu waa iska deganeed shaqaduna aad bay u badneed cabdicasiis marka intaas ay ahayd dhankiisa wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abukur rasuulo ducaale ayaa hadlay hal mar kadib falaqeynteena usoo laabanaynaa qudhiisa markiisa dawadayaashuna la eegi doonaan hadaladiisa kii ku waxyeeloobay qarxi ka dhacay excontrol shalay waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen ilaahay jannad firdowsi ha ka waraabsho samar iimaan ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehladii ummadda soomaaliyeed waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tagay nool maalmeedkooda sidoo kale waxaa ku jiray arday dhallinyaro ah oo waddanka wax u baranayay ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskoolo jaamacadaha ama iskoolaadka ay dhigtaan marka qadartaas aa ku dhacday waxaan leenahay ilaah jannad firdows ha ka waraabsho qoysaskooda iyo eheladeeda sidoo kale samrimaan waxa ka siiyo dadka ku dhaawacan waxaa in lagu baryana subxaana wa tacaala inuu u bogadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah dadka meesha ku dhintay soomaalida haddii lagara waxaa ku jirtay laba qofoodo turka injineere ah oo jidka xamari afgooyo dhisaay eegana ilaah u naxariisto eega naftooda waxay u socdeen inay caawinaan ummadda soomaaliyeed ay shaqoodi waajibkoodii gudanayeen eegan ilaah u naxariisto sidoo kale waxaan rabaa dowladda turkiya in halkan ugu mahadceliyo saa u jeedaan diyaaradaas weynay soo direen iyo dhaqaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawi doonaan dadka waddanka lagu daaweynayo qaarna diyaaraddii la noqon doona hadduu ilaah yiraahdo dadka dhaawacay qaadi doonaa biidnilah kariim marka waxaan rabaa sidoo kale halka inaa ugu faa'idaysto saxaafadda oo mar walbal garab taagan ummadda soomaaliyeed dacwooyinka u tabiyo waana mahadsantihiin hadduu ilaah yiraahdo way xoog dhagaran idin soo gudbidona asalaamu calaykum tirada la qaadayo dhaawacyadii dhaawacyada la qaadayo iyo mas-uuliyadda wixii dhacay xitaa qaadanaysa waa mahadsan tahay tirada la qaaday hadduu ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala haddaan tegi doonaa isbitaalka digfer markaasaan sheegi doonaa hadduu ilaah baaritaanku a socda dowlad turki markii laga reebo dalalka lama jira aad u qaadaysa dhaawacyada waa mahadsan tahay sidoo kale dowladda qadaran lasoo xiriirtay ayagana way qaadi doonaan hadduu ilaah yiraahdo beritan sugayna ayagana wixii haro wasiirka amniga waayo waadna dareemi kartaa hadalkiisa waa inta aan la gaarin hadalkan isbitaaladii dhaawacyadii markaasi aan la gaarin dankadib garoonka ayuu ku hadlay waan soo ambabaxnay waxaan imaanay isbitaal digfer sida muuqaalka daawadayaashu ay arki doonaanba waxaa halkaas ku sugnaa dad aada u tiro badan dhaawacyadii halkaas ku jira isbitaalka eheladoodii qaraabadoodii wixii walaal wixii aabe ama abti ama hooya ama hooyo cunugeedba ugu jiraba meeshaas bay ugu imaadeen si xaalada dadkoodii ugu dhibaatooba qaraxaas ay ula tacaalaan inta ugu daran baa lasoo bixiyey isbitaalka laga soo qaaday marka hore qorshuhu wuxuu ahaa 15 dhaawac in la qaado dalka turkiga la geeyo dan kadib waxaa la arkay qof dadkaasi haddana ka mid ah oo aada u daran tiradu sidaas bay isku buuxisay oo 16 dhaawaca looga soo bixiyey isbitaal digfer loo geeyey elaboorka lana saaray diyaaradii ka timid turkiga xaaladaas degdegaana dalkaas turkiga loogu qaaday kadib duqaa caasimada muqdisho wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliiska iyo ku-xiganadiisaba kulan degdeg ay isbitaalka gudihiisa ku qaateen oo ay xaalada dadkan eheladoodii qaraabadooda qaabka la isku raacsiin lahaa ay ka wada tashteen waxaana bukaan walbaba raacayay shaqsiga markaas ehelkiisa ah intaas kadib waxaan usoo ambabaxnay garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde waxaa halkaas imid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka abukaati mahdi maxamed guuleed qadar madaxweynaha wuxuu kor tagay dadkii dhaawacyada ah isla markaas kormeer ku sameeyey wax oo hadal warbaahinta ujeeday malahayn si wafdigiisa iyo ra-iisul ku-xigeenka waabaxeen dhankiisa asigana waxaa sidaas oo kale kormeer sameeyey duqa caasimada muqdisho iyo wasiirka amniga oo ka dhaqaaqaynay meesha oo bukaanadii la socdeen oo dadkii la jiray qaabilayeen taasoo ah mas-uuliyadda ay ka saarneed loogu magacaabay in gurmadkaasi degdega loo sameynayo dadkaasi inay ku garab taagnaadaan oo ay meel ku hubsadaan wasiirka wuu hadlay tirada saxda ayuuna sheegay oo 16 inay yihiin dhaawacyada la qaaday sidoo kale duqa muqdisho hadlay mar kale safiirka dowladda turkiga ugu fadhiya soomaaliya hadlay diyaaraddii halkaas ayay ka ambaqaaday oo dalka turkiga ay u aaday dhaawacyadaasna loo geeyey ee dalka turkiga si ay ugu soo caafimaadaan wasiirka markuu hadlaya hadaladiis waxaa qayb ka ah in beri haddana ay soo degan doonto diyaarad laga leeyahay dowladda qatar oo saaxiib laha dowladda federaalka soomaaliya si dhankeedu ay u qaado dhaawacyada kale ee harsan ayaguna halista waxayna sheegtay dowladda qatar inay soomaaliya ku garab taaganta dhankeeduna ay qaadi doonto wixii daran si dalkeeda lagu soo daaweeyo taliya ku-xigeenka booliiska ciidanka zakiya maraan la sheekaysta waxay ii sheegtay 12 ruux
isbitaal madina in laga soo wareejiyay oo la keenay isbitaal digfer 19 ruuxna ay xaaladoodu hadda ay tahay mid dhexe laguna daweynayo bitri ee gudaha dalka Soomaaliya inta darana loo kala qaadi doono dalka dibadiisa sida Turkiga iyo Qatar sidoo kale aan kugu biiriye marka laga soo tago 16 ruux ee la qaaday marka laga reebo tiradii habeenka xalay ee saaciyeen gudiga gurmadka oo agaasimada wasaaradda caafimaadka oo hadlay wasaaraha ugu warbixinay waxa uu sheegay in 45 ruux ee aad u daranta xaaladooda markaad waxayna qaan in 29 ruux inay wali harsan tahay oo xaaladooda wali ay liidato lana filayo in dalka Qatar loo qaado tirada saxda hadda dalka Qatar loo sheegay lama shaacin laakiin kaliya waxa dawladdu ku soo koobtay in dhaawacyo kale ay jiraan oo daran dawladda Qatar ay kafaala qaaday in halkaas ay goob caafimaad ay xaalad caafimaad u geyn doonto laakiin tirada saxda la qaaday Turkiga dalka Turkiga loo qaaday cad waa 16 oo dawladduna ay ogtahay laakiin tan loo qaaday doona dawladda Qatar wali sax ma ahan walaw ay briso if bixi doonto tirada la qaaday doona waa arki doonaa iyo wixii ku soo koray maadaama in xaalada caafimaad dadka qaar dhaawacaya laga yaabo inay geeriyooda ama iska daama ila caafi marka laga soo tago in garoonkii kilo qaad waa aragnay bal hal mar aan daawano in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya uu liba in gudoomiyaha gobolka Banaadir oo madashaasi ka hadlay isla markaan u mahadceliyay dawladda aan walaalahan ee Turkiga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون ان مركو هرو هرو هلكان ان مر لباد ان اوو تاسي مر سدحات ان شعبك الصوماليه ee shacabka Turkiga aan walaalnahay dadkii ku gooriyay shalay dhacdada ka dhacday oo aad u fulximeed ee X control dadkaas waxaan Ilaahay ugu bariyaa oo waxaan leenahay meeshu ku shahiideen in jannada firdaws Allah ka waraabiyo sidoo kale inta dhaabacday ee ugu horeysay inta maanta la qaaday Ilaahay ayuu caafimaad qabada ku soo celiyay inta hartana haduu Ilaahay yiraahdo oo wadanka lagu daawin doono qaar ka mid ah ayagana waxaan rajaynayaa Ilaahay caafiyo waxaan rabaa halka inaan ka saxo in Teres Dawson ay gudoomiyaha uu sheegay 16 safiirkan uu sheegay 18 marka dadka la qaado waa 16 safiirka uu eragaas qalday waa 16 qof meesha ugu dambeeyay dadka la qaaday waxa kale oo jirta haduu la heeraado dhaqaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah qaar diyaaraday ku noqdeen qaarna ilaa 19 halkan ay ku hareen ee daawooyinka ayagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doona dawladda Soomaaliya mar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka labada qof oo hadda dhaawaciisa fudud dhakhtarka Turkiga oo halkaas joogin uu meesha noogu yimid ay joogi doonaan daawooyinkan ay wataan sidoo kale haduu Ilaahay raadin Britain waxaa imaan doona dawladda aan walaalnahay ee Qatar ayagana Ilaahay duuraha yaro diyaarad soo diri doonta dadka kale dhaawaca haray oo ayagana darna insha Allah biryan diri doona biidnina kariim waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu soo gudbi dawladda federaalka iyo dawladda goboleedyada mana salin markuu dhibka dhacay leh hadda sidoo kale saxaafadda idinkan sida u soo jeedin sida u tabanaysiin waa idinka mahadcelinayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhacidan in mar dambe nagu soo noqonin waana mahadsantiin asalaamu calaykum warahmatullaahi الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله شلي صباحدي waxaa ka dhacay X control sida aad la socotaan qarax weyn oo ku baabeen dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah qaraxaasi marka uu dhacay madaxda dawladda ilaa waqtigan hadda aan xilligaas qarax u dhacay ilaa waqtiga hadda aan joogno waxa ay ku jireen gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay waxa noo suuragalay dadaal badan kadib 16 ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas in loo qaado dalka Turkiga ee aan walaalahanahay waxaa ila taagan halkan wasiirka amniga qaranka safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya wasiirka gargaarka iyo ka hortaga masiibooyinka iyo dhaqtarka taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo dhaqtarka u qaabishan dawladda Turkiga badbaadinta bukaanka Soomaaliyeed haddii ay yihiin halkan iyo haddii ay yihiin wixii halkan wax looga qabo intaba sidaa darteed waxaan rabay halkan inaan uga mahadceliyo dawladda Turkiga oo mar walba dadka Soomaaliyeed garab taagan marka ay dhibaato la soo gudboonaato sida aad ka warqabtiin laba muwaadin oo Turki ah ayaa laftooda ku geeriyooday qaraxaas foosha xumaa oo shalay ka dhacay X control F gooy meedadkii labadaas muwaadin Turkida ah ayaa iyagana sidoo kale loo qaaday dalka Turkiga
waxaan halkan nala jooga dhamaan mas'uuliyiinta aan sheegay ayaga ayaa rajaynaya inay kelmadooda ka yiraahdeen wabillahi tawfiq waxaan kaan faadanta dib u soo laabanaa dhinac waa ka hadan dhaawacay dhinac ka marka la eego waxa soo baxay maanta in hadal sheegaya in qoysas wili geeri ay ku leeyeen dadkooda oo nolol iyo geeri meesha dhigeen sida aan la kulna qaar ka mid ah wariyasheena oo booqday isbitaalkana ay soo wareysteen qaar ka mid ah qoysaska wili la helalooda waxaa ka mid ah hooyadan Soomaaliyeed oo sheegtay in wiilkeeda uu ka mid ahaa in shaqaalaha dhismaha ka qayb qaadanayay wadada xaris Muqdisho ee Afgooye isagana darawa loo ahaa in Turkiga ku geeriyooda halkaas hooyadan waxay sheegtay inay la'dahay meedka wiilkeeda meel uu Jaani Ceeb dhigay bal markana la daawo diba uu soo laaban doono anagoo falanqayn doono xalimiisu axmed aan lay dhahaa ayee wiilkeeda iga maqan oo ayeeyo uu ahay baawurto wuxuu saaray turkiga qolada jidka dhiseyso ka mid ahay nolol iyo geeri waxaan ku hayaa malahan shalay subaxnimadii ayuu ugu dambeysay isbitaal walbana waa tigay markii ku wardamay xaggu ku sugnaa baawurkaas asaga baawurkaas aan raacayayo waana baxay u dhahay markii dambe qaraxa dhacay qaraxaas wiilkaaga saaray baawurkaas soo saaray qaraxa ku dhaca baawurka la igu dhahay wax nolol iyo geeri aan hayna malahan hadda saacadan walbaan tigay wixii yiri wixii dhaawac digfeer aan la geeyay iyo meeyda tag digfeerna waxaan ku hayaa mal waa kan hadda taagana istaal madiina waa tagay dameer waa tagay kaysanay waa tagay meel aan istaagin malahan waana la ah ilaahay baa loo sheegaa maxaan sheegnaa kale toban qana kaad fiiriso hooyadaas oo sheegtay in la ayay inta isbitaalka digfeer aad joogtay mala kulantay kiisas noocan oo kale ah dhinaca kale waxaa jirtay in wararka la soo baxay in agaasimaha uu sheegay in qoys tacsi dhigtay shalay oo qof aastay dib ay u arkeen inay nooshahay oo isbitaalka laga soo bixiyey xilli dambe oo ku jirtay dhaawacyada sarxalista ahaa ee hadda turkiga loo qaaday ada u mahadsantaa horta markii loo fiiriyo dadka meesha ku sugnaa in dadkooda isbitaalada ku jira waa dad runtii aad u argagaxsanaa aadna naxdin ugu muuqatay qof walbana murugadii iyo qaabkii dadkiisa wax ugu dhacayeen oo la tiraayansanaa mar walbo qarax horta uu ka dhaca gudaha dalka waxaa taas la murhaan noqonaysa in waxay ku dhintaan inay wax ku dhaawacmaan ama ha ka badbaado qofku dhaawac halis oo ka kaca noqda mid ku adkaata ama ha lagu waayaba inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho taas bay u badan yihiin wayna jirtay hooyadaasi laakiin ilaa hadda jawaab saxi kama heyno oo ah in haddana dib ay u heli doonto iyo in sidiisi ugu samri doonto waa sax inay weliba meydkiisa la waayay xitaa isbitaalada baadagood bay u tageen midda kalena inta badan dadku waxaa dhici karta markii ambalaasyada ay yimaadaan waxaa laga yaabaa in xiriirkooda uu qaldamo waayo dadku waxay isleeyihiin qofkii dhig u baahanna ka gaarsiiyay isbitaalada qofkii wax noqdana un si un degdeg ah dadkii dhan waxa xaalad degdeg ah ku furan qof qof dhegeysanaya malahan qof qof fiirinaya maalaha ilaa ma waxaa laga yaabaa isbitaalku inuu qofka iska soo qaado isbitaal hebel keeno sidaasna xaalad soomaalinimo gurmad in loogu fidiyo hadda marka qofku dantu waxay noqonee hadba isbitaalku yaala magaalada Muqdisho kii adiga ruuxaaga la geeyo in aad raadiso si aad geeridiisana u hesho nolashihiisana aad u hesho haddaa uu geeriyoodana meeshii oo loo socda awalba kuu tagay haddii uu nool yahayna in caafimaadkiisa lala tacaalo midda darana haddana waxay tahay dhaawacyada saaka markaan aragnay inta badan waxaa ku jira ilmo aad u yaryar waxaa ku jira laba gabdho oo mataana ah laba cunug oo mataana ah markii dambe hal cunug ba xaaladiisa darnayd oo halkaas cunug waa la qaaday dadkii la qaado ka mid ahaa oo 16 qof ee dalka Turkiga loo qaaday waliba aabihiisa lagu dabadaray hooyadu waxay waday cunuga kale ee ku mataanaha ahaa loo diiday in ay baxdo aad u qaylisay wasiirka arrimaha gudaha meesha joogay oo aad ugu cabaado u dhahay sa u kafaala qaaday bari diyaarad kale imaan doonto inuu asiga dalka Turkiga ugu geyn doono laakiin ma cadda ilaa hadda ballanqaadkaas in loo oofin doono waxay sheegtay in hooyo ay tahay ee u baahan tahay cunugeeda u baahan tahay in la siiyo si halkaas dabiibkiisa ee dowladda Turkiga u fidinayso ayadana maanta ay ugu aqdhabaato noloshiisa iyo xaaladiisa ula socoto marka culaysi badan baa jiray marka la dhaho ehelkiis ehel kale ha raaco waxaa laga yaabaa dowladda Turkiga inay soo saartay amar ah bukaanka iyo qofkii la jira markaas ama bukaankii laba qof inuu raaci karo marka culaysidaas kale oo xaggana way iska jireen dadkii aad u walaacsanaa aad u murugaysanaa inta badanna waxaan arkayay ku dhowaad saddex laba gabdhood oo kale waa saddex gabdhood oo kale
قرحه وسامين كل شيء فيس كان هري قبر إلبا كده عادي إنه جيرنا إلبا كده عادي مسك حدا إنتاس وكحيرة ما كنت بدن دتك ماذا كنت بدن إن قيابها كوري قيابها كوري قبرنا على وش كله إني بنان كتالي إني جوده كجرت مشي كنا كله مرة نوقد بولنت لكن حاجة هو سبب حكي جارين عنو كلام أدبوا لغة وجبر بري إن قارقو دتك لا قادو ما أنت كجري مرك أنت بدن دتك فيس كي مقالي وحاسو أركاني أرجع أحرم مرق أدي قل أدي كقول الله إني مرك إيه الكل صوت تقطع قف إيه الكل سوى بكاجس سدرين هاي بقى مرك أنا جيو جب جو تبيال هنا وريال هنا رنتي إن أدو قلنا حني المقالي وحياتها كله أنت بدن لقد ديوان قلي قرحة حكم ذا إن لو قبل دو ولا جامعة مدك ما جريوتي تيكلا كم كوجرت هذا سوميرو ده أنا اسم أوجين وراش إني جريوتي قبل وش يا جان حد معنا على جرني إنه قلي معنا هدي لي وراش كل سؤال توي دي متى إن حاجة إيشو قادو وحتى إن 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 عبد العزيز كوره أنا واحد جرت حتى جاري أرضي أي صارنا ينشلي وحلو صارنا طبعا قياس سائلته هاي تضبيه طبعا سده هذا هاي توهيد وحكبت بعد هالعنق وأنتي ما شاء الله صارنا ويو بودل انتان قراحة هل قف باكا بالبادي هل قف بامركا ساكيين لغو شاكي سنة يلغو هذا الهاي إما او شوغا مقفكي إما او لمي او أرقا قحي ويو انتي دادة كل جرين ما تعبد عسيسكو من ايو طبان هادي كل جرتو هادي لغو طبانكي ويلا ادنا مكوي طبان هادي لغو هادي لغو هادي لغو اسكو فصل آتهين او دمالو المسرعي سنة وش مدس لقادني سين كوي طبان هادي لغو طبانكي وقلي ما تولغو لغو قرك هادين ودي ليقي وضا مسكح اي نقطة قفك وي اذاك تحي سمورال كيسي امو اسكو حكا مي ادبو وضاك تحي قفك سنتي هادي لهين تيسو واحد ساكي ورياشي يو اصحابتي كلابا هل قف باجرت انت بدنا واحد لغو دنا حوحي هايين اردي ضد شقتي ضد اوكر غوشي ان غبارد رايين اوكر غوشتا ان اغوي الا دشو ضد كشقيست باجرتي كل هلكاس ني واخا كيا جيك بوينت عيدان ان او اد ميل اما كده لو اد كيني اد وانا اد غوبو مشغول بدن وحنا هلكاس لو قاداي ميل عنشورها ان لو قادا غواريدا ان مركاسي ان كسو قش افغوي كوبو مركاسي ادا اي كدح شقيست غودها مغالده عاصمده اي مقدشو waan gartay in qaybi ugu dambeeyay barnaamijkan aan soo gaarnay in daawadayaal in ugu dambeyntii in marka aad fiiriso in qaraxyada inta badan muqdisho ka dhaca inkastoo ay aad u badan yihiin oo dheerada bishii marka ugu yartaa laba qarax ama hal qarax aad in qaraxaan waxa uu tilmaamaa inuu yahay kii labaad markii laga soo tago kansoobe oo maadaama meesha uu ka dhacay iyo qaabka saameynta uu yeeshay ee gaariga loo isticmaalay oo iska shabahan marka markaad fiiriso qaraxyada muqdisho ka dhaca kan waxa ku qiyaasi lahaa adeey faadumaa maadaama in badan ay wariye tahay door qaraxna asoo tibisay goobjoogna u ahayd muqdisho intaan aad ka shaqeynaysay magaalada horta qarax markii laga hadlayo wax la tibinaayo ma aha waayo waxa ku baxaya markii laga soo tago adiga inaad ka baqdin oo ehelkaaga dhinta walaal ama hooyo wax kaaga daran dadka maanta adiga kugu walaalka ah kugu diinta kugu maxalladahay ii sheegay isku nolosha tihiin hadafka aad leedahay leh nolosha aad rabta raba runtii wax la tabiyo ama lagu farxa maahan run ahaantii waana waxyaabaha ugu kan murugo leh ee ka dhaca magaalada caasimadda Muqdisho taasna waxaa loo aaneyn karaa inta badan dalkii oo aan ognahay inuu xaalad burbur ka soo baxay isla xaaladana ay tahay maanta xaalad uusan ku faani karin walow wax la qabtay haddana ay ka badan tahay waxyaabaha murugada la yadacay intaad qabato waxa ka badan dhibaatooyinka dadka soo gaareeyso hadalahaynta ugu badan maanta Muqdisho lagu heysto waxay ahayd dawladda federaalka Soomaaliya markii ay hadasho ama ka hadasho amni wa maalinta ugu daran ee magaalada Muqdisho wax ka dhaca waayo waxay sheegtay dawladdu inay amaan sugto inay amaan ka adkaatay in waxyaabaha falalka dadku ku magaalada caasimadda Muqdisho laga qabtay kama soo wareegato isbuuc kama soo wareegato laba bari isla musiibo kale baa dhacaysa kulay waxa la yaab noqon doonta oo waxa laga anfiriina noqon doonta iyadoo aan ognahay dhacdada xanuunka badnaad ee ka dhacday wadada 14 Oktoobar ee isgooska Zobe oo san mas'uuliyadiisa cidna sheegan in haddana ay soo socoto mar kale iyadoo 100 qof ka badan lagu laayahay oo kontameey kalena hadda ay dhaawacyeen oo halis yihiin in mas'uuliyadda qaraxaas laba ay cid sheegato iyo qof loo soo qabto iyo qof loo xiro oo agtahay in la maro wadiiqadii lagu maray isgooyska Zobe oo ilaa hadda aan haynin cid mas'uuliyadeeda sheegatay cid loo xiray cid maxkamad loo soo taagay iyo cid tiir loo geeyay intaba tan taas bay daba haysa waayo wax ku leedo waa shacab shacab masakiina ee wadooyinka ku ganacsanaya gaawaar halkaas joogta ee ka maxalada ay sheegay ha ka ahaadaan darawal ha ka ahaadaan karishboy waa dad un raasanaya qutuliyoonkoodii noloshoodii ilaa halaga yaaba qof walba maanta uu reer ka soo toosay u baahan yahay hadii cunigu ka dambeeyo ama xaas ay ka dambeeyso nolol inuu ku hoydo
caanahaas cunugi birilo dhal wuxuu ugu gadan lahaa inuu maanta u shaqaysto halkaas uu soo istaagay waxa nasiib darro noqon doonta oo nasiib darro oo weliba dawladdu la dhihi karaa tan aad bay ugu liidataa ama waa lagu dhaleecan karaa la is dhihi karaa maalintii labaaye qaraxaas qof loo soo xiraa ama tiirka la keena ama cadaaladda la horkeeno la yiraahdo hebel baa ka dambeeya waxaa lagu yaqaanaa qaraxyadan oo kale ama dalalka qorshaysan inta badan aan shabaab ay sheegan jireen inkastoo hadda aysan waxba sheegan mas-uuliyaddiisana cid aysan qaadan dawladduna ilaa hadda aysan afkeeda kasoo bixin cid hebel baa ka dambeysa ama cid hebel baa loo soo qabtay marka soomaaliya taas baa nasiib darro u noqon doonta usoo hoyan doonta maalintii la waayo cid qaraxaasi loo aaneeyo ama mas-uuliyaddeeda sheegata waxaana la mari doonaa wadiiqadii 14 oktoobar oo ah dhacday ilaa hadda qalbiga dadka ka go'ilaa maskaxdeeda intaasina ay noqon doonto waa mid laga cabsa qaba ilaa hadda inaad oo maadsan tahay annagana waxaan leenahay dhammaan shacabka soomaaliya meel walba jooga inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo in alaamaha ammaanka la shaqeeyaan maadaama amniga uusan keliya ku sugnayn in lagu haleeyo ciidanka booliiska iyo weliba dowladda balse shacabku ay qayb ka yihiin iyaguna ay yihiin qayb ka mid a dowladda guud ahaan intaas ayaan jecen lahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeena diradda shabeelle oo aan ku eegayay xaaladda iyo dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay ex control afgooye isla markaana ay ku geeriyoodeen tiro aada u badan inkastoo hadda mar walba soo tarayso in tiro rasmiga aan si toos loo shaacin oo dad aada u daran dhaawacyooda ay jiraan isla markaana xilli walba la filan karo in dadka qaarkood ay u geeriyoodaan balse wixii kusoo kordho wararkeena barnaamijyadan dambe ayaan dib uga socon doontiin faadumo oo kamid a wariyaasha shabeelle waxay ila falanqeynaysa isla markaana ku hoolaneed qaabkay usoo tabin laheyd ama ay uga xokeyn laheyd ama daawadayaasha tv ga shabeelle uga socodsiin laheyd hadba xaaladda halka ay marayso maadaama dad badan ay u taagayaan qaarkood familkooda ay ku jireen isla markaana ay mar walba isweydiinayaan halkay wax marayaan qaar dibadaha jira qaar dalka jooga qaar gobolada joogaba inaad amaadsan tahay faadumo qaabka aad barnaamijka la qayb qaadato amaadsan tahay abdixasiis shukran siyaasi nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu